sida ayay u arkaan shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho doorashada xildhibaanada golaha shacabka federaalka Soomaaliya oo ka bilaabatay qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka faafaynta warkan waxaynu hayaa wariyaheena Maxamed Xasan tan iyo markii ay ka bilaawdeen qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya waxaa hoggaansanayay walaac laga qabo doorashadaasi waxana siyaasiinta qaarkood ay ku tilmaameen doorasho boob ah oo aysan ahayn mid xur iyo xalaal ah halka qaar kalena ay soo dhaweeyeen haddaba qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ayaan weydiinay sida ay u arkaan doorashada aqalka hoose ee ka bilaawatay maamul goboleedyada dalka farmaajo ma aha nin mar walba doorashada aaminsan ama soo galayba hadda xildhibaanada soo baxay qof doorasho gala ma jirto nin walba qabiil aan qabiilkiisa ahayn u codeeyeen ergo aan ergada kursiga iska lahayn u codeeyeen marka xildhibaanada cabanayo ma ahan ayaga umfiir ummadda Soomaaliyeed ma hurdaan ummadda Soomaaliyeed ma ahan dad iska hurdaan way soo wada jeedaan indhahooda shanta waaye muhiimna ma ahan qof siyaasi warka u sheegaya ayaga u jeedaba dadkii dad waxbarta waaye aqoon leh waaye meesha inaysa doorasho ka dhicin oo loo wada jeedaa noo aniga ma aaminsani guddiga hadda doorashooyinka ee feed iyo siid iyo kuwa xalinta khilaafaadka inay waxba iska bedelayaan maxamed xuseen rooble ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta uu dayacay dalkan mas-uuliyad weynaan hadda waddanka dhibaato ka dhacdana taariikhdan way ugu qarmaysaa baal madow uuna ka galaa wuxuuna qaadanaa qaybta ugu muhiimsan horta farmaajo wuxuu ku fasilmay in waddanka doorasho uu gaarsiiyo kadib asagaa lagu wareejiyey oo waddanka inuu doorasho gaarsiiyaana laga rabay mana uuse samaynin dowlad goboleedyada iyo firi qawda maqashi waxnaha uu qaban waayey fiidiyowga habeen dhowta oo ra-iisul wasaaraha uu kula hadlayay fiid iyo siid iyo xalinta khilaafaadka waa qawda maqashi waxnaha uu qaban waxaana leenahay lima taquuluuna maa laa tafcaluun ra-iisul wasaaraha xukuumaddiisa iyo guddiyada kala duwan ee doorashooyinka inay doorasho cad oo waafiya ay dalka ka qabtaan sidaba ayagu ay ra-iisul wasaaruhu uu u ballan qaaday oo ka dhabeeyay cadaaladii oo dadka shacabka oo hortiisa uu ka qaaday waxaana leeyahay oo kale oo u soo jeedinaya xubnaha mucaaradka ragga mucaaradka aad u dhaliilaya qaabka wax u socdaan dhaliishiinu waa ku mahadsantihiin qaabka wax u dhaliisheen oo inaad wax saxdiin baad leedid laakiin adinkuna ha ku darinina waxyaabaha miidiyaha la isla dhex marayo ah inaad golo qaran iyo waxyaabo kale badbaado qaran la yiraahdo aad dhisaysa dalka qalalaasa oo u horseedinina xaaladdu intay wadatashi joogto oo ra-iisul wasaaruhu oo wax ka maqlayo golaha wadatashiga qarankana ay ka maqlayaan warbixintiina la dhageysanayo qaab qaldan hooga falcelinina waxyaabaha leen kula hadlay mas-uuliyiinta uga dambeeya doorashada sida ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa iyo guddiyada kala duwan ee doorashada doorasho dadban bay walba ahayd doorasho dadban iyo habkeedii ku socotaa qof hela iyo qof waayana marka hore calaf la qaadaa qof waliba nasiibkiisu qabaa laakiin muhiimadda ugu weyn waxay tahay muhiimadda ugu weyn waxay tahay doorashada dalku inay dhacdo socoto baaqaya in ay midnimada ay fiiriyaan oo midnimada qof walba midnimada ay fiirido iyo wadajirka maxamed xasan yuusuf soomaali cable muqdisho